محينو كوغان كرنا تلابو ينكا وقاضي تلياها سردون كاه اي سومالي لان كواسي وعدوكو سوين وغحو مادين ورر سوين براها بلشاد اللوغو فافيي ايا وحا اي شيغيين ان حلقا لغا قاضي سيدا ووكا لان حبسيق اللو تحابي هدبا محينو كوغان كرنا سببتا كانتاي ان عدوكا سومالي لان اي جعلادان ان حلقا لغا قاضو تلياها حورانك محاي تاهيسي تلابو ينكا لياب كاليه اي او سميي والمحين تينن ايا ينكو فلقينينا سردونك سومالي لان او ان مدان شاقينين ايا اللو مقعابي مصطفى بعلول واه تلياها هاتن هقامية حلقا سينا وحاي سومالي لان لدى لا دعي سي عقابدو استبكوغه او دينا عسردونك كايمانا يو بوسكو دي او بنانا سردونك ارا ايانا اي كودح لهايين هو انتا يسيدو اوكال سوماليا با سومالي لان قدهيدة كواسي او دقرقاقيادا الدولادة يقرشكستا او لسامينا يسيطا كتاكا او لسعود سينشري suuqyo waaweyn oo khasaare uu ka soo gaaray Soomaaliland ayaa dab la qabsiyay oo ila iyo haatan aan la garanayn shakhsiyaadkii ka dambeeyay iyo cidii gubtay inkastoo ay falalkaasi xulufada bariga Sool markii dambe sheegteen iyaga oo guul ka dhiganaya ay Soomaaliland ka gaareen taliyaha sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu sameeyay dacdo ugu ku ahay deegaamada Soomaalida guud ahaan basirdoonka ka shaqeeya waxaana weeri boodka diyaaraduhu ay ka haadaan ciigaal international kala soo digay ay si gaar ah u tababaran kuwaasi oo sirdoonka Soomaaliland la shaqeynaya kana mid noqonaya xuraameyaasha sida gaarka ah u tababaran ee fulinaya qorshayaasha ay markaasii doonayaan in ciidamada xuraanka jamhuuriyadda Soomaaliland fuliyaan intaas kadibna shaqada ayuu si rasmi ah u gudagalay taliye Mustafa Bacaluul isaga oo sirdoonkii Soomaaliya iyo kii huwantaba midhamiraystay waxaan ugu dhahan ba magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka lagu daadiyay ciidan dharcada oo si taaka taaka ah u la socda dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan dadka gudbinaya xogaha ee ugu sugan deegaamadaasi aynu soo sheegney gudaha Soomaaliland sidoo kale Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sameysatay sirdoon dalka dibadiisa ku sugan kaasi oo ka shaqeynaya danaha Soomaaliland waxana uu taliyahani wadada u jeexay sirdoon ka shaqeynaya dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliland kaasi oo ay wadamada adduunku leeyihiin sidoo kale nadaafaha dunida ku kala sugan taliyaha sirdoonka ee Soomaaliland ayaa waxa uu sidoo kale ku talaabsaday kala sifaynta ciidanka militariga ah ee Soomaaliland kaasi oo guutooyin ka mid ah xilligaasi lagu toonsanaa inay ku dhex jiraan sirdoon u shaqeeyo huwanta magaalada Laascaano hawlgallada istaba-joogga ah ee uu fulinayay taliye Mustafa Bacaluul ayaa noqday kuwa dhammaantood guuleystay sidoo kalena ay ka naxaan cadowga Soomaaliland waana sababta ay haatan u jeclaysanayaan xilka qaadistiisa iyo in la xiro warkani oo ahaa mar awaal iyo waxba kama jiraan ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyay iyaga oo rabitaankooda shacabka Soomaaliland war uga dhigay ciidamada sirdoonka ee Soomaaliland oo kuwa ugu heykalka iyo hawlgalka sareeya ku noqday muddo kooban oo uu taliyahaasi xilka hayay ayaa waxa ay wadna qabad ku noqdeen hawlgalladii huwanta magaalada Laascaano ee ka fulin jirtay gudaha Soomaaliland hubkii iyo saanadii kala duwanayd ee ay ka heli jireen gudaha Soomaaliland taasi oo ahaa il ay ku nool yihiin oo ay isku halaynayeen hase yeeshee haatan laga awday arrimaha uu taariikhda ku geli doonana kuwan aynu haatan soo sheegnay iyo kuwa kale oo aan hal warbixin lagu soo koobi karin ayaa ka mid ah taliyaha ayaa haatan ku mashquulsan sidii ay ciidamada xuraanka ee Soomaaliland u qaadi lahaayeen tallaabooyin cusub iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tababaradooda iyo khibradda ay u leeyihiin shaqadan ay u hayaan shacabka Soomaaliland iyadoo ay ciidamadu si taaka taaka ah ula socdaan cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliland dhaqdhaqaaqyadooda iyo qorshaha ay haatan ku hawlan yihiin waxaana iska daba imanaya guulaha ay gaareen tan iyo intii uu taliyahani xilka hayay.